waxba aaminin xataa aniga. dukaanka marka uu soo galay waxa uu arkay qof dumar ah oo raacraacaysa dhinac walba. uu yaabay waxaanu weydiiyey maxaa darnaa. waxay ku tiri wiil aan dhalay oo iga dhintay iyadu eeg tahay. markaa waanu xiisay waxaana waayey. qof hooye idhaahda. ee hooye may dhihi kartaa. ninkii waxa uu yidhi dadku waa isku eegaan karaan wax dhibana ma laha. allah u naxariista wiilkaaga. ee maxaan kuu qabtaa hadda. waxay tiri si cod dheer ah. dhowr jeer ii dheh hooyo hooyo. intaas oo kaliya. ninkii waxa uu bilaabay isagoo dhoola caddaynaya inuu idhaahdo hooyo hooyo oo dadkii tukaanku ay wada maqlayaan. iyadiina ilin ayaa ka timid waxaanay tagtay meesha lacagta lagu bixiyo. isagii ayay fiirisay waxaanu mar kale ku yidhi hooyo. ninkii markuu yimid meeshii lacagta lagu bixinayay waxa uu soo qaatay alaab qiimaheedu yahay $50. laakiin meesha waxa ugu qoran $450. ninkii isaga oo yaaban waxa uu yidhi $400 ee dheeraadkii xaggee ay ka timid. ninkii lacagta qaadayay waxa uu ku yidhi hooyada ayaa qaadatay oo tirihiina keyga ayaa iga bixinaya. ninkii waxa uu yidhi hooyadii maaha oo meesha ayaan ku arkay. dadkii tukaanka ku jiray ayaa loo yeedhay si ay markhaati u noqdaan. dadkii tukaanka joogay ayaa ku yidhi annaka dhan ayaa ku maqlaynay markaad hooyo dhahaysay ma hadda ayaad inkiraysaa caasi waalideen yahuuni ka bixi lacagta. ninkii waxa uu arkay in la gaaday isaga oo xanaaqsanna lacagtii ayuu bixiyey. waxaanu go'aansaday in hooyadiisa saxda ah xataa haddii ay bannaanka wada joogaa inaanu hooyo dhihin uu abti idhaahdo. haddaba sheekadan waxaa lagu daabacay bog lagu magacaabo maskaxmaad media. haddaba aniga sheekada iyo ka soo qoray haddaad doontaa aaminin waa inoo iyo kulan dambe.